bilaa aan kalkacay u socday ni mishee aan safarkay kalkacay u talgalay ee kalkacayna aado habi iyo saxaabtaas intiimkaas waxa isdhahay waa waqti la soo qaado 14 October markay soo dhawaday saddex maalmo ay ka dhiman tahay de galmudug ee dabaalde ku soo sameey taas turku aad because aan hadda passport maanta ma heysti gacanta ku ma heysta wax walba de maanta shaqada aan passport aan ku dhoofi karo wallahi ma heysti passportka uu xareysan yahay ma faahant because waxa uu weesan ha een arinta habi aan lagu heyste ee dhees muqdisho iso hargeyso waxaana ani muqdisho meel uu doorsanayo ma laha waataas sumayad qurux oo hargeyso joogta because iyada arintaas meesha ka halinsa ani iyadana isku siba ogalno iyada horta passport ma baysan ani qof passport leh waan ahay sumay maanta passport ma heysanin nuqdaas ku baxday laakin ani qof maanta passport laha ahay because keen iyo dhowr mar baxay waa aragteen of a passport within the came into tag muqso la laabteen faante passportkeena wuxuu ugu maqnaa turkiga uga maqnaa fiiseeyaa sugaaye isbuucaan la biyo dhimnayd bo isbuucaan iska soo dalxiisaas dhahay mideeda kale aan hadda ba socdaa bo safar kale ay qorsheysan en illa email badan ay qorsheysan faante en maxaa laha aniga Soomaaliland hadda gelaa walaa waa geli kare still hadda isku dayxda waa geli kara laakin si kala ku geli karaan faante aro dhinac oo power adeegsanaya waa geli kara en markaasna telefoonkii ma baysanin ba maxaa wax adeegsada telefoon meesid hatta qof inaa waa wal ee diide koormay mobile kale isim tqana wallahi markaan dhishi en imaada mobile kale isi hatta qof waa waa xaro inaa wacdo in adeer kaaro inaa wacdo wallahi bila qof iska daaya hal qof oo dowlad ku jira waa cabaaya ku dhahay muqdisho markaas soo tagta mobile kale isi mobile ku markii la qaaday waxaa dha habi talo baraanka istaagsiin waxa ku dhacay qoraxda ku dhacay meey quraacan meey qadeen se isugaayeen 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 ay kana weer faadeen masakiiminta sorry wallahi dadka banaanka ii tagnaayeen dhan waa yaani waa kraali gelna arintaas mideeda kale aan safradeed aad bay u badan yihiin een Soomaali hadda waxa dushaad xeer leeb joogi rawa waxa u socdaa ka een ka een galmudug oo socdaa meelo badan oo socdaan faante inaa sheegana marabi oo meelaha dhan kamid ah een safradeedana waa ka saway dheerihiin de uma baxayeen faante mideeda kale tii tagta lay ahay Soomaaliland markale midaas la socdaa ad waxa sameyn kartin sameeyay dhe askarta caloosha waaweyneed waxay sameyn karaan sameeyaan passport Soomaali inta kama shaqeyso oday meey qaaraha mid qara ilaahay hada been sheega ku raahay awowahay u leeka awowahay awowahay u leeka awowahay awowahay ilaahay una xariiste u leeka faante ya hasbunallah wala uqdat ilaani yasaro shacab Soomaaliland muhimo laakiin dowladda waxa ay wasaqeen waruuli inna daro mi imana faanta I don't care cid aa wiji kale ya malaha awal bumisool Afrika web ka socotabo budlaan horta budlaan waa meel aad u fiican faante budlaan waa jeclaa ani laandheeryaal intay imaadeen xereen fiiri soo jijisaan qofkaan ma aragta he inta joog he waa hawr gidir ninkaan ma aragta he waa murusade haye ninka ma aragta he waa xawaale haye istaqfulaa waa wada saaqaya dadka sidoo ilaahayo Soomaali malka fiican meela because ani wadankay oo dhimana xaal igu soo bixi ani u soo laabtay Muqdisho Muqdisho magaala madaxdeena Muqdisho laandheernimo waxa ku ah Muqdisho inaa ku dhashay laandheernimo waxa ku ah Muqdisho oo laga xunyaa inaa ku soo laabtay laandheernimo waxa ku ah anoo la xirin xarig gelinaa Muqdisho ku soo laabtay laandheernimo waxa ku ah yaani ii sheeg qalbigay nadiif kana Muqdisho ku soo laabtay because maxaa lagu soo celiyay waa Muqdisho aanu dhahay Muqdisho awood leh Muqdisho awood leh sembar Muqdisho awood leh faante ha kana xoonaftawa faante Muqdisho olos Muqdisho nabillaan imo billaan insha Allah waa imaana safarkan and Muqdisho olos Muqdisho no one can change Muqdisho amana ama jeclaada ama passportkooda naca ama waxa rabtiin dhaha you always waxa u hoos imaanaysin Muqdisho le waay passport Muqdisho le ku dhufisin magaca Soomaali Muqdisho le wadanaysin faante
marka caadi iska dhiga dadani heeso anaha ugu soo bixana de baasaboorka Soomaali iska dhiga please maanta maxaa la yiraahdaa qana baasaboorka Soomaali hadaa wada tii xataa baasaboor moodin moqta xireen baasaboorka Soomaali hadaa wada xataa soo galay sidaan yiraahno ya in dawladda oo shaqeysa in dawlad inta uu shaqeeya marka dhaysay Hargeysa iyo Muqdisho way asas u dhahay ayk ma idaleen bal maxaa Muqdisho asxaab ma dhigi kirimaa Muqdisho Muqdisho ma dhigi kirimaa ya ya badana ma dhigi kirimaa Muqdisho aad doornaa because ana waxa dhahay Muqdisho ay ana xuduntay ku duwan tahay Muqdisho qulishay abka abreer Muqdisho ana hanay Muqdisho meel ku doorsan adduunka ma jiro ilaa hadda ku dhaha ayko maqla ilaahay diinta islaamka la iyo saaro goda isuga loo mitra isuga ayko maqla waxa dhahay mitqana Muqdisho dhahay ilaa hadda ku dhaha ana Muqdisho meel ka sareysa male habsi linta loo seena kulamo ugu dhimaa dadka inta maayeen linta la siiyo aan inta ku qoslaa waxa dhahay mitqana ana xas dacayad loo maleenaa dhahay beento tan ka daawadan wax u badalaysiina dhahay beelay ku maleenaa waxa dadka inay magac muq keenayaan lehdanin oo wada dharka oo askarta ku yaryar ma amlaysa askar yaryar ku inta wax u saasan ku Soomaali joogna arkina talay talayaha lahaa oo weynka ciidamada weynka ayo lehdan ee qalku weysan lehdan ha ku dhahay waxa amlaysa argixisa in aho kale qof mar wareesana san baasaboorkaaga aawe hadda anii Soomaay hadda joogtaa warqadaas ku baan xara anii lan turkey xareesana sana ku maada kasa video hort kooliga bilaawe video gelu tusay wax kala no li su'aal marka janan jirtaas u soo deenay telefoonka ayay dafa qolal ugu xaray airport ka meesha dhaxaysa qolka marka gale a video la idaare markaas ay tab intaas interfere ma qasac ay heesteen mid qana shan saacadood ay heesteen qol ugu heesteen shan saac ay ka banaayeen because afar saac ka dibtay afar saac ka dagtay diyaaradna meeq saac ay ma talo afar saac sidii saac ma marka asoo baxay meelaha asoo baxay intaas oo saacadood ay u heysteen wareesi inta anna madaxay inta uu xanuun hal dhan afar aha alxamdulillah alhamdulillah ilaahay bahdi anoo اللي يصير كسر متفاهمة العبد لله هواي أشياء ما أشكت مركز سوي عسي مقلسي ماشي فلسي والله أكون أربعة صلحة ور تلفون كي تلفون قد ليش مقنع دش مركع ما ذا اللي يصير تلفون كي سهل يصير هاي ويلا لها ويلا ما يصير سكوب برانا هذا تلفون كحك توي أحد على ويل كسر أمه إلا لما كسر مسير كريسنو بجرو وابع Wow! Oh my God! Thank you, Aboe. Oh my God! Thank you. Wilkas, Wilay, Abi. Thank you, Wilkas. Inta umahad ilna ta ifirsana yisid. Farali gang. Thank you, Aboe. Thank you. Mas, samara. Waha ura amtqana. Wilay, diar isku farana sahabe. Telefon kisiyara. Telefon kial idi de moktahet. Mobile kial idi de. Wallahi bila wida alaqad bena nishin mqrib wahe. Mobile kial idi de. Wiila bart abbo qoraal gabadhan lambarkaas save kareysta anaa islaam ku sahleysa afar ku sahlay waxa dhaa wax walba ay u dhici karee naxdan ma joog intana ma joogi meel kale diyaar leeyahay digitnoonaa maxaa sameey kartaa diyaar tiik shiki walaashi qoraal u soo qor wiilkaas inta uu maad cilnaa day arkeysa tank waan ku soo hadli doonaa walaahi wi caabi qoraal u qornastay xoo hada inta dikal iyo warqaba arintaas ay u dhacay wax walba u dhac mobile ka gacanta kuma haye xaaladna uu adag tahay wallahi maanta waa oo yaa qudhaa lixdan nin inta ma ku taala lixdan nin inta iga soo galeen ina alqaacida oo kale meeshan baasaboor ma qashqayo meeshan samway maxaa dhaahay in Hargeysa Muqdisho in Muqdisho doortay maxaa saan eh tin farmaajo ma tahay ID card ka keenna inta su'aal ay weydiiyeen aan ku dhaa xisaab ma khalkal kaba nek asay malis ana ka hadin tay yorde yorsa hinta ay ku jirtay ya hoyday waya benoon xidade walaa waka
هاي والله مركا بحي وحيتي ما ساقة أنا أكو حيرة ما جوكتت مي وأصوب بحي لما حيرة أنا ها بحيرة قل مذوق أدمي قال كبير قل مذوق ما قال إيه قل مذوق إمو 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 هرت إساق وفي عين تتكودا أنا هرت رأس مالا من يقفى شعب كنو في عين لكن الأولاد ماشي مكوه يسدين انت ماشي جو سيبني منك يا ربارك جو تلي عشا وعلذا قنيسين تا على شوين أنا أغصو وحا إقبت الكرتين ملا مقدشة جوا هرقيسين انت نرشد كنبنا منن دتك واجعلا لكن أمسو بهناي وأوه أنا حريصين فأنت لا يفكر وافير ستين صص أيك شن من إني إيماني هذا دقوة حتى إني إيماني واح كسر عمني إيماني واح كسر شيء هذاني إيمانه ولا موس الله يجليه بكيري جواي الله هني يجليه هذاني إيمانه وابني نعبه لكن مليهن وإيمانه فأنت بدلنا إيمانه عربل مصور بدلنا قصص عطايا وحدها وجيون أنا نفتح إيه كنت أنا ما أنت نفتح إيه كنت مسكح على إيه كشان والله أنت هات مسكح على ذا كلها هذا الذي نك راح يري هذا نقدينا أضيف سياشن جل وخذ سفاح وعي وحنا كوه الله أنا أسوأ سكين وين أقولها وأنا ترجمة من أنا ترجمة والله والله يو شف وقراها ويو إيه شف وفهم وين وخذ سفاح كلها وقط عليك عليك وقولها الله الوقت عليك معك كسا أي شيء لوقت ما أنتوا حالولها الأصحابي والله بالله بما نشيا لوقت زيد وهذا يالي ولها وأفهم وياي وأفهم وياي وا ورانا مدشة جو عيد رح يبتلي سمراء نورش إنكرم منا يركي اسمه سعودي أتابني رابو مني سعودي مدي ذيك المرة بيجي حشان يسيني نن إن أذكر أو روبلي وأنت قاني روبلي أهل مليون لعقنا هو دقيق أو إلا نشتري وأنا ساعات دوري لورير عبد لو لحد إيه حشوة سين ولا شيء سا أنت إيماني سو حتى قبل صوماليات وكيف حشوة دي ويسين مرتي أنا تا كيف حشوة دي ويسين حشوت كله نيقاد عيدا كوايا قف كله معها حشوت كله عيدا كقالو قف تا مرتي ويا متقانين ميا وتجين وسا لعقت أسك قصارية ودرنبو يا إيسو علي العكت إذا لا بقلي ستيدن دورة يا قصاد ولا يا بلاي أنت كل مدك يقول لها دي مانو الباص على العكت شايك عنيها يا مركز سلامنا هي العكت ديارة البحي علي راي موقتها العكت ديارة البحي انتي حاليا العكت ديارة البحي كلا مركز سيتا وحانا متخانا العكت العكت ديارة أوطل كالواكا راي راي موبايل كانوا كتير تلاقيا وحنا العك ديارة ميسي انت ذا مش كنت جا العكنا ميسي يا راي سانوا هاي والروح راي راي ديارة هرا تلاك نشتاد دلي حرا حتى راي مركز ده مع مضو وفمل إسكون هنا وديارة ما إيش ديارة صورة عاي برسان في البلد ديارة إيش ورا يا مص ديارة إيش مع كقرن وردي هذا مي عيسى إلو سنة أنا أني وياي واحد دون تهادي ما عم هذا واحد أسكون أنا العكس يبتم فهنتي أيك لعك كثير بيو أنا علاني وطلع لعك بيو كلا لا فريدم فريدم على ديارت فريدم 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 على فريدم على هندي عدانا نلصارنا وقراه ما أنت أقرأ حسنا وقراه ويحيى قفتي حلوس وبيكال على شيك بقصر ما أنت مركب دش إما أنا ما أرتي وكل برك الصومر هرجيسة يمدش كل بر مدش مركب إما لا أنت مدش نعم هذا هذا أروع كاسة قفص مالنا وحير هذا إتوح إلي كرت ملاعات مالنا جوارا فانتي وحار وراء أسكرت يا زاو عينا وعينا إتوح إلى هذا وعي والله لان دير نمو حتى مركا ابو تشي جوجت ديا الى هيو ملك لهنا وباهين يا